بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسين وناكسان دمانتين دقيسي هالكونا سودو واذا برامجكي آو يدلجر وابين حدا بيش أبريل لوا صدن صندقو والباكون لباطن يسدح برامجكو عاوين إن كيماني سودو يدلجر مقالة بوصا سوقو دبادات كوبقري دونتان دقيسي هالوحكا مدى ولولي ورادة سياسة بنتلان ولو مدلن يهي بري أو السنين إيكا بلغودان دقانة بنتلان wakiilada socda urada siyaasadda gudiga doorashooyinka heer gobol ee gobolka Bari iyo Saraakiil abniga ah oo kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Boosaaso uga hadlay arrimaha olole iyo nabadgelyada gudoomiyaha gudiga doorashada gobolka Bari Maxamed Cabdullaahi Khurshe oo isaguna ka waramay halka ay marayso kaarar bixinta codbixiyasha Bortinla ayaa yana wareysi idinka hayna la xiriiray halka ay marayso kaararka codbixinta wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Saciid Farole oo ka hadlay arrimaha SSC iyo doorka dawladda Puntland dad Soomaaliyo muddo ku xanimnaa dalka Suudaan oo maanta laga kala dajiyay Muqdisho iyo garowga qodobada ay ku kala xisbadan barnaamijka caawi daljir baad degsiil ku maqli doontaan anigu Cabdi Cabdi Umar Gedeen la socodsiinay barnaamijku wuxuu idinka imaanayaa Suudi daljir ee magaalada Boosaaso waxa naga dhageysanaysaan mowjada FM daljir ku gadaaman dhulug galmudu qayb ka mid ah Soomaaliland durdeen Soomaalida Jubaland xibaha Yemen iyo Uumaan idaacadahan baa wadaagtana Soomaali American Radio KLY radio daljir codka bulshada gobolka Haay radio jirriban radio xarf iyo baraha bulshada sida live facebook youtube abka daljir abka daljir live stream ku arreeday go dhanaan naga maqli kartaan u diyaar garow markale iyo barnaamijki aa iyo daljir aan ku bilaabnay soo qodobada ku dhageysanayseen biri oo isniina waxaa loo madlan yahay bilaabashada ololaha ururada siyaasadda Puntland taasoo ka dhacday doonta gobolada kala duwan ee Puntland. Todoba urur siyaasadeed ayaa ku loolami doona ololaha oo bilaaban doona biri oo isniina iyadoo oo urur kastaaba uu leeyahay 3 maalmood oo ka mid ah 22 maalmood ee loo qoondeeyay ololaha ururada siyaasadda ee doorashada golayaasha deegaanka. Dhamaadka bisha May ayaa loo madlan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay Puntland ka dhacdo, taasoo sida qoondeysan ay ku soo bixi doonaan saddex urur siyaasadeed oo talaabi doona marxaladda xisbinimo. Dhinaca kale, waxaa soo dabixinta kaararkii codbixiyasha oo ay isku diiwaangeliyeen dad gaaraya 400,000 oo ruux. Maanta, magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan ay lahaayeen gudiga doorashooyinka TPEG ee heer gobol, wakiilada ka socday ururada siyaasadda iyo madax laamaha amaanka gobolka Bari. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo ololaha ururada siyaasadda. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Yasin Seeso. Gudiga doorashooyinka TPEG ee ururada siyaasadda iyo madaxa laamaha amniga oo la kulmay ururada siyaasadda ee Puntland ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, hadaba gudoomiyaha TPEG Maxamed Cabdullaahi Khurshe oo shir gudoominayay ayaa kulankan ka hadlay siyaasadda Puntland ee halkan fadhiya heer gobol taliska qaybta gobolka Bari taliska ciidamada kale amniga doorashooyinka qaybta ka ah saxaafadda maanka soo qaybgalayaasha kulankan muhiimka ah kulligan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh akhyaaray sida aad la socotaan waxa inoo bilaabmaya insha allah maalinta biri ah jadwalkii kampeenka ururada siyaasadda Puntland oo maalinta biri ah waxa weeye koo inoo ah insha allah waxa weeye waxaan rabnaa jadwalkaas waxa weeye qaabku u qoran yahay iyo habraaciisa iyo shuruucdiisa iyo jadwalkiisa inaan xog brief iska siino waxa jirta waajibaad iyo mas'uuliyado waxa jiri doonta muhiimadda amniga leeyahay iyo dalabkeedu muhiim u ah waxa weeye kampeenka maadaama dad badan iyo public gathering la sameynayo urur kasta marka waxa laga rabaa isu soo baxiisa iyo qabanqaabadiisa iyo organizationkiisa waxa weeye waa levelka ururka inaga hadda gobol baan joognaa ururkaasu 24 ka saac dhigaasu ku qoran yahay Puntland oo dhan 9 halkan waxa taala shuruucda kampeenka jadwalka ololaha ilaahu aadan beer ka beelanay isticmaalka waxyaaba ka reeban marka wax ka mid ah iyo waxyaabi ka reebanaa qodobadaas ururada waxaan ugu diray waxa weeye bogagooda iyo barahooda toosna waa waxa weeye muddo 7 kii baa qorshahan la isku raacay
bisha ee marka waxaan rabnaa shirkaas briefing ka noocaas u leeyahay laba qodob ba marka agenda shirka ugu muhiimsan qodobka waad waxa weeye inaynu isla garano ee campaign points ama meelaha isu soo baxu ka dhici karo oo gobolka bari ugu muhiimsan naga madama gobol joogno ee boosaaska kale ahmiyadeenu ma waa magaalada ugu dadka badan ugu culus een iyo goobahaas saan ugu wada shaqeyn lahayn ururka maalintaas leh Tibek iyo amniga een arintaas waa qodobka koowaad qodobka labaadna waxa weeye meelaha qaybtooda in isla garan karo iyo xaalada amniga ka jira in taliska qaybta ay nala jooga ciidamada kale amniga Puntland bay nala jooga in briefing iyagana security briefing ay naga siiyaan iyo wixii kale dheer wixii adar ana ada business la dhigi jiray een agendaan waa saddexda qodob een marka la shirka ku soo dhawaada een waxaan rabaa inaan soo wareejiyo oo aan labada agenda gudaha u galo een shirku intaas ku saabsan yahay cid kale hadhu kelmad dhahay soo rabta in media ka qabsato waxaan rabnaa inaan fursad siino sidoo kale wakiil wareedada ururka siyaasadeedada soo dhaweeyay kulankaasi halkaasina kan hadlay agenda shirku waan oo aragnay waan soo dhaweynaynaa إن شاء الله تعالى أنا قابك على الله يا قابك ولي عندنا يا شروط هذهنا إن شاء الله تعالى حنا قندنا قوة دواقة بين الله الكريم وحين تعرف نفس السنة إن شاء الله تعالى جدال بين كل وذاك دونا أدب دم هذا السنة مرحبا شركة والسلام أي هاي لما أنت نورضة إسوي شركة أنا أقول كل الله يا أول كرون يا عدالة وسود ويرين أجنتها إنك استلوا سود تجيو حد بريتو كوتايسو بارفلايا رينا انغا او هورينا marka barnaamijka insha Allah waxaan jeclahay inaan qabano kadibna marka aan qabareyno inta in la wadaagno taan afaran sax dhamaan marka insha Allah taala wa soo dhaweeyna de meelaha lagu qabanaayona waxay la tahay ama waa idinkuna wax sheegi doontaan anagu diyaar baa u nahay bilaabideeda inaan bari barowno insha Allah taala maxuu ahaa waxa rajaynaynaa adawna urka run iyo cadaalad aad baa u mahadsantihiin salaan kadib waa uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka bari ee Tibic shirkan uu isugu yeeray ururada oo looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa isu soo baxyada ururadu qabanayaan qaab ku dheehan amni iyo anshax dhamaan laga rabo ururada iyo taageerayaashooda inay ilaaliyaan waxaan halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha ururka mustaqbal inay si gooniya ula shaqeeyaan laamaha amniga maalinta ay leeyihiin oo isu soo baxana si amniga iyo anshax leh uga qayb qaataan laamaha amnigana si joogto ula shaqeeyaan hadii la yiraahdo waxna diyaar u nahay ka urur ahaan maalintaas inaan ka qayb qaadano awooddayada iyo cududayada ka urur ahaan aan soo bandhigno hadii la yiraahdo waa mahadsantiin dhamaan. Waxaan noo tahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan looga hadlayo danta guud ee doorashooyinka iyo arrimaha anshaxa. Anaga urur siyaasadeed mideey hadaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalino shuruucda iyo qawaaniinta anshaxa doorashooyinka iyo ololaha maalmaha olola. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa amniga si qaas ah inaan ula shaqeyno, anagoo ilaalinayna badqabka dadka rayidka ee shacabkeena isu soo baxay. oo kaalin ka qaadanayna qaabkii uu u dhici lahaa si nabadgelyo ah oo badqaba ololaha doorashada maalmaha aan leena waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan dhowrno oo ilaalino anshaxa shuruucda iyo qawaaniinta u degsan xeerka doorashooyinka sidaas si leeg amnigana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano intaas aan oran lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi barnaamijka tartiibka ee ururada loo dejiyay iyo qaabka ku shaqeyn doona hadii la hadmo dhamaan sida loogu talagalay baan uga qayb qaadanaynaa waana ka shaqeynaa insha Allah maalinta aanu leenahay insha Allah waa gudayna waajibaadkayga insha Allah aad iyo aad u mahadsantiin sidoo kale laamaha amniga ayaa iyagana qayb ka ahaa waxaan nahay amniga gobolka bari waxaanu ka shaqeynaynaa waa amni weeye ururada siyaasadda kolay waxaan maalmaha bari waxa bilaabanaya ololihii qolo walba de wax leedahay maalin beelada loo asteeyay qolo walba waxaan jecel lahay maalinta loo asteeyay inaan kala shaqeyno amniga
diyaarna u nahay inay nala soo xiriiraan wixii cabasho ah iyo wixii ay dareemaanba inaan la soconno amnigana aanu insha allah boqolkiiba boqol aanu insha allah aanu ka qayb qaadano wixii waajibaadka iyagu yahay annagu intaasaa naga aadan intaasna diyaar baanu insha allah diraadmo waana soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa taleefanadayada iyo waxa weeye codkooda waa dhegaysanaynaa haddii ilaahidmo warbixintaasi yaasa inoo diyaarshay inuu na soo jeedinayay dhinaca kale guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolka bari maxamed cabdulaahi khuurshe ayaa faahfaahin gaara waxa uu ka bixiyey halka ay marayso bixinta kaararka codbixiyaasha guddoomiyaha ayaa si gaara diiradda u saaray gobolka bari oo ah meeshii ugu horreysay ee kaararka codbixinta laga bilaabo alaali saxiib wasalam warbaahinta deljir oo nagu soo booqatay maanta xafiiska waxaan rabnaa inaan bulshada gobolka bari la wadaagno warbixin kooban oo ah waxa weeye kaar qaadashada iyo kaar qaybinta Puntland oo dhan hadda ka socota iyo gobolka bari oo ahaa gobolkii ugu horreeyay laga bilaabay iyo meeshay wax marayaan waxa ilaahay mahadiisa in ay si nabad ah inoo ku socoto lix maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta maalin toddobaad tahay waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago in kaar qaybintu ay si xawliga ku socoto oo qiyaastii hadda dad 15,000 ku dhow ay gobolka ka qaateen kaararka waxaan isleenahay jimcadii iyo sabtidii shalay ahayd waxaan moodaa in xoogaa habax soo galay waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro bulsho weynta gobolka bari degmooyinka tuulooyinka iyo magaalada xarunta ah ee Boosaaso waqtigii aad buu u kooban yahay waxay inoo haray saddex beri waxaan rabnaa saddexdaa beri dadka ugu badan oo dib isu dhigaayay inay qaataan waxaa dhici kara in shaqooyin kale ay ina dhinac galaano ololihii ururada ayaa beri bilaabmaya isaguna olola ururada ma rabno inuu wax u dhimo kaar qaadashada waxaanba rabnaa inuu wax taro oo ururadu ay fariinta gudbiyaan sababtoo ururku qofkii cod kaarkiisa qaata ayuu codkiisa ku xisaabtamaya qofkii isdiiwaan gelaya aan kaarka qaadan fursada ma haysto marka waxaan rabnaa ururada inaan waxa weeye ka codsano inay kaambeynkooda ku darsadaan in kaar qaybinta ama kaar qaadashada la xoojiyo waxa ilaahay mahadiisa in bulshada gobolka bari ay tahay bulsho ilbaxa oo fahmi karta macnaha uu leeyahay qofka codkiisu waxaana isleeyahay nambarka ugu badan oo haddeer weli Puntland laga qaatay ayaan hogaaminaynaa markii hore oo diiwaangelintu socotana gobolkii ugu badnaa isdiiwaangeliyaan ahayn waxaan rajo weyn ku qabaa inaan noqonayno gobolka waxa weeye dadka ugu badan kaararka qaateen maadaama gobolkii gobollada nahay waxaan rabnaa reer Bariow inaan miisaankeena iyo culayskeena iyo cududeena waxa weeye soo bandhigno oo dad badan oo runtii waxa weeye weli isdhigaayo bal maalinta ugu dambeysa qaado waxa laga yaaba maalinta ugu dambeysa inay jaam noqoto marka saddexdaa beri in nambar badan qaato ayaan rajaynaynaa shaqadu si habsami leh oo isku mid ah ayay uga socotaa lixda degmo oo hadda doorashadu waxa weeye u asteysan tahay gobolkan waa toddoba degmo iyo degmadii Ufayn oo ay hore shaqadaas uga qabsoontay waxaan rabaa waxa weeye halkan maanta shir baan ku qabanay isaga laftirkiisa oo waxa weeye waxaan kula shiraynay ururada siyaasadda iyo amniga gobolka ururada siyaasadda iyo amniga gobolka waxaan kula shiraynay inaan la wadaagno jadwalka iyo anshaxa ololaha doorashada oo berri oo kowda bisha May ah inoo bilaabanaya ciddii kow lah iyo ciddii laba lah iyo ciddii kulli inay la wadaagaan amniga jadwalkooda iyo meelaha goobaha waxa weeye ay rabaan inay banaanbaxyada ka samaystaan waxaa jira gooba aan la ogolayn oo xeerka ololaha iyo xeer golayaasha deegaanka iyo dastuurka iyo habraacyada midna ogolayn waxaa ka mid ah masaajidada waxaa ka mid ah goobaha dowladda waxaa ka mid ah xarumaha hay-adaha caalamiga ah waxaa ka mid ah goobaha diblomaasiyiinta meelahaas lama ogola wixii intaa ka soo hara ururku xor buu u yahay waxaa kaloo jira anshaxa waxa weeye kaambeynka ama ururaha iyo soo baxyada ururada anshaxaas iyo qodobada ayna farayaan ururadii waa u qaybinay shirki maantaan ugu qaybinay
marka waxaan rabnaa in isagana la dabaqo ururada Puntland waa urur runtii aad waxa weey oo maqaam sareeya waliba kuwa gobolka Bari jooga waa ka gaar waa dad aad u ilbaxa waa dad reer magaala waa dad sharciga aad u jecel oo ilaalintiisa arintaas aan rabnaa marka aad inaan ugu sii sifowno marka la aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaan marka la ku celinayaa dadweynaha gobolka Bari inaanu mahadceliyo oo runtii qayb weyn oo muhiim ah ka qaatay inay qof kasti kaarkiisa qaato marka rafli hadeer dad 60,000 ku dhow ayaa waxa weey kaarkii qaatay inta ay yaro ka hartay 90,000 baa oolayd 90,000 gobolka dhan intaana saddexda Bari insha Allah waa ku leefeynaa hadii caqabadaha jira oo dadka kaararkooda waayay iyo waxa weey soo joogta qaybtooda wax ka maqan yihiin iyo arrimahaas qaybna hore u xalinay kuwa hadda dhimanaya insha Allah gudiga sare iyo waxa weey agaasimada shaqooyinka kulkul waa la xirirsiinay wixii caqabada ah oo bulshada ka yimaada diyaar baan u nahay waxaan rabnaa ururada inaan uga digno oo marka lagu celino goobaha kaarbixintu campaign ma leh waxa soo baxaya urura dad soo dirsaday oo dadka telefoonada kaga qoranayo meesha gudaheeda shaqo ka bilaabay ururada wuu dignay arintaas haday soo noqotoona ganaax iyo ciqaab ayay mudan doonaan marka la waxaan rabaa shaqada si habsami leh oo qurux badan ay ino ku socotaa aad iyo aad baa mahadsantihiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu habsamida iyo wanaagaas inuu ku socodsiiyo hawlka madaalo wali waa hogadii wax yarba inoo haray oo aynu dhowrka Bari campaign-ka iyo maalinta doorashada inoo hartay waxaan rajaynaynaa in hawshaas ay ino ku dhamaato aad iyo aad baa mahadsantihiin salaam gudoomiyaha doorashada ee Tibeg ee gobolka Bari Maxamed Cabdullaahi Qurshi ayuu ka hasi hab barnaamijku waa wada shirgeysayaal wixii ka imaanaya suudi hadal jir ee boosaaso wasiirka qorsheynta ee Puntland Maxamed Saciid Faroole ayaa hadal uu jeedi xog wuxuu ku saaray arrimaha deegaanka SSC siiba gobolka Sool iyo doorka dawladda Puntland wasiirka ayaa ka warramay taariikh dheer oo deegaanka iyo marxalada kala duwan oo bulshadu ay soo mareen arinta colaada Sool iyo Sanaag yaayn ee December dhamaadkeedii last year bay bilaawday kacdoonkii laas aanan ka dhacay xilligaasi Shirbaan Xamar u joognaanay madaxweynaha iyo markuu barnaamijkii kacdoonka ahaa iyo shacabkii reer Laas Aanood ay ka dhidhiyeen xasuuqii iyo dilkii lagu wadeey dadkoodii wax garadka ahaa iyo hal doorkoodii maalinba mid habeenba mid la qalinay waxay noqotay arin runtii qaraar loo boodlaanay inay dawladdu ka tashato laysaga yimaado la fiiriyay ay noqotay alxamdulillaah dadkii waa is abaabuleen markay arkeen inaan waxba lala harayn xasuuqaasina uu yahay mid aan runtii maata iyo magaalo iyo dad waaweyn iyo midna aan la kala soocayn oo justi dad la taargad garaynayo la xasuuqayo madaafiic la dhacay tahay taas baa waxay keentay in lays abaabulo dadkii dadka deegaankaas deganaa Sool Sanaag Cayn iyo Khaatumo waxa way gudubay sameysteen waxay dheen gudigaas aan ku gowracanahay dadkii deegaankaas hadda waa garanaysaan ulbahantii iyo faqashinni waxay yiraahdeen magaalada waa difaacayna dalkeena waa difaacayna caalamkay wixii na taageerayaan hana taageeraan waan iska dhicinaynaa Soomaaliland iyo Islaam dawladda Puntland waxaanu ka tashanay waxaanu yeeli lahayn waxaanu go'aansanay inaanu mowqifkooda taageerno gudidii ay sameysteen aan taageerno kadibna taasi waxay keentay garaado 15 sano magaalada ka maqnaa inay yimaadaan tala ballaarin ka dhacdo garaadadii deegaankaas lahaayo dhan isugu yimaadaan kadibna halgan rasmi ah oo grassroots ah oo dad dulkooda ku xoreysanayaan oo meesha ka dilaa annagu ka dowlad ahaan marka Puntland kuma jirno oo colaadaanu qayb ka minihin balse de waa garanaysaan dadku waa deegaan iyo dhalasho weeye waxa weeye dadkii 250 kun oo qof dad gaaraya Laas Aanan ka soo qaxay waxay ku soo qarxeen waa deegaankii Puntland oo dadkoodu deganaa magaalada Garowe ugu horeysa 100 ila 30 km oo jirtaan u maleynaya dawladdu waxay ku qasbanaatay gudi degdeg ah inay magacoodo madaxweynuhu wuxuu magacaabay gudiga gurmadka ee Laas Aano ama Sool Sanaag Yaayn wasiir Cabdi Faarax Saciid Juha gudoomiye ah waxa ku jira culimadii baa ku jidhow waxa ku jira Sheekh Maxamuud Yuusuf waxa ku jira dadkii
ururin jiray ku caanaha oo dadka caqabadka waa faa'iido ya kamida gudigaas wax badan buu qabtay dadkii uu liis gareeyay dadkii baa la dejiyay guriiba looga baxay dhaawaciiba isbitaalada la dhigay isbitaalada private ka haba la furay gurmad adigu de rasmi ah wala la xarin ba ka dhacay dawladuna qayb weyn bay ka ahayd een gudigaasi waxa hoyay oo ku shiraa oo martiyay wasaaradeeda anaga u furay xafiiskaygi een waxay ku shiraan hoolki wasaarada waxay sameysteen center la yiraahdo een situation room oo international community aanu u yeerno xafiiskayga somaran center waxaan geynaa situation room ka oo aanu qofkii xalay dhintay kii dhaawacmay kii barakacay meesha la joogo epicenter ku meelaha ay yihiin oo hagu badnaato inta u dhexaysa laamiga een zona tukarraq dhinaca kalena kala bayr ba dadka waxay u ahay meeshii loo qaxay oo ugu horreysay oo dadku gaarayay halkaas aanu bilownay inaan international community u dirno hay'adihii u dirno enjoyada u dirno for the first time na garowe laga aado soolan sanaagan ahayn muddo labaatanay sano laga joogo een guddidii baa diiday wixii ka imaanayay berbere iyo hargeysa iyo inaysan u iman oo siyaasadaysna ay noqoto in mucaawinada international community u bixinaya inay soo marto garowe toosna iyaga loo gaarsiiyo annaguna waa bareeshar gareynay waana ayidnay waana taageer marka siyaasadda dowladda puntland waa la socotaan waxa weeye inaan annagu aanu taageero u ahaano dadkaas dhibaatadu hayso ee iyaguna isdifaacaan waana runtii ugu hiiraynaa inaa dalkoodii dadkooda difaacdaan su-aalaha laisweydiiyaa siyaasadeed baa laisweydiiyaa oo ah puntland miyaysan ka mid ahayn maxay u ahaan waayeen waxaas laydinkaga sheekayn mayo puntland soolan sanaag iyo cayn of course waa ka dastuurkay ka mid ah laakiinse waxa weye soolan sanaag iyo cayn puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa garaad cabdiqani iyo garaad saleemaan bay ahaayeen garaadada hogaaminayeen iyo garaad abshir saalax iyo maantana waxaa la ascaano joogo dagaalamayo halgamayo waa garaadada wiilashoodii weye waa ku khasbanaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda go-aankoodaan shaqaynay puntland dad isku tegay wax isku darsaday ahaayeen dadkiina qayb baa go-aankooda rabnaa inaanu dhegaysanno la dhegaysto waxay ku tashadaan oo go-aankooda noqdaan aanu taageerno saasina dowladda sida cabdullahi idina qabtaa infact taas baa keentay in for the first time 15 sano maanta laascaanay xor tahay maxaa yeelay marna dadkan looma ogolaa inay danahooda ka tashadaan waxyaabihii ay puntland isticmaali jirtay somaliland isticmaali jirtay waxa weeye systemkan dowladda ku salaysan oo xuduudada ku salaysan dadka uma shaqayn ma anficin waa ku kala qaybsameen midnimadoodaa u kala tagtay lase maanta midnimadooda bay helay inuu masiirkooda ka tashanayaan iyagu taas weeye midda halgankeena salwa taas weeye midda raasumaalka leh runtii haddii alla idmo ay guushu ay kusii jirayso haddii allin taas intaasaan uga baxayaa waxaan yar kusii darayaa waxa weeye international community anagu dhowaan baa nairobi kula kulannay arrintaana waa kala hadalnay soolan salaag iyo cayn mowqifkeena dhinac humanitarian iyo dhinac siyaasadeedba waa u sheegnay xalkuna wuxuu ku jiraa muuse inuu ciidankiisa kula noqdo xuduudadiisa waa yaqaanaa xuduudiisa dadkaan degaankooda uga baxo kabacdina la wada hadlo annaguna taasaan ayidnay international communityna waa la socotaan safaaraduhu dhammaan marka in muddoa dalka suudaan waxaa ku xanibnaa dad badan oo soomaaliyeed kuwaasi oo colaadda dalkaasi ka curatay ay go-doomisay muqdisho iyo garowe ayaa maanta qaybo ka mid a dadkaasi laga soo kala deshiyey dadkii ka degay garoonka diyaaradaha ee adalcad ee magaalada muqdisho waxaa soo dhaweyntooda ka qayb galay madax kala duwan oo dowladda ah kuwaasi oo hadalla ka jeediyey garoonka waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho soo cagadhigatay diyaarad siday qaar ka mid a ardaydii wax ku baranayay waddankaasi suudaan kadib markii saameyn xoogan ay ku yeesheen dagaalada weli kasii soconaya waddankaasi suudaan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ardaydaani ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno kale oo ka socday dowladda dhexe ee soomaaliya ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada soomaaliya faarax xashe cabduqaadir waxa uu sheegay in waddanka suudaan uu soo dhaweeyey arday soomaaliyeed oo halkaasi wax ku baranayay hase yeeshee waxa uu carab dhabay inay ka xun yihiin dhibaatada xilligan ay ku dhacday dadka ku nool waddankaasi suudaan ha ka dhacay dalka aan walaalaha nahay ee suudaan
oo marti galiyay kumanaan ardayda Soomaaliyeed oo heerar kala duwan ah markii dhibaato ay dhacdayna wasaaradda waxbarashadu waxay u hawlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas haddana sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga gurmadka wasiir Abshir Haruse waxa aynu u hawlgalay in ardaydaas la soo dhaweeyo halkooda si dhow loola socdo aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii shahaadooyinkooda u heli lahaayeen ardaydii wax ku baratay dalkaasi Suudaan kuwa waxbarashada u harsan tahay inuu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii waxbarashadooda ay u sii wadan lahaayeen codahooda dhameystay ee soo qaxday iyagoo shahaadada soo qaadan shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan inta aan shahaado dhameystan waxbarashadooda waxa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay ballan qaaday inay waxbarashadooda sidii ay ku dhameystan lahaayeen ayadana ay ku talagashay Ilaahay idinkiis ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saleh Axmed Jaamac waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya xoog ay saartay sidii dalka ay dib ugu soo celin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saameeyeen dagaalada ka dhacaya waddankaasi Suudaan maanta yiridiila halkan ka muuqata hay'adihii kala duwan ee dawladda haday tahay wasaaradda arrimaha dibadda haday tahay wasaaradihii kale waxbarashadii caafimaadkii hay'adii sodma ergegi garka ahaa ee arrimaha ma taqaanay dadka dib u soo noqonaya in annagoo dawladdii ah oo isu dheelitiran oo dhameystiran muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta lagu soo dhaweynayo magaalada madaxdooda aan xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadir ku heesho dal shisheeye waxa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhaweysa tamariintay doonto wax la kaate ama baadi goobta soo celisay inaan heli jirin Ilaahay baa galada leh oo inagu mahad celinayna in maanta qarankeenu dib inagu soo noqday waa markii labaad magaalada Muqdisho ay soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga keenay waddankaasi Suudaan kuwaas oo saameyn ku yeeshay dagaalada ka dhacay halkaasii oo ay ka dhasheen qasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir Muqdisho kuwaas waxay madaxda dawladda Soomaaliya oo ka hadlayay soo dhaweyn maanta Muqdisho loogu sameeyay dad laga keenay dalka Suudaan oo muddo ay ku xanimnaayeen dhinaca kale magaalada Garoowe xarunta maamulka Puntland ilaa 7 qof oo isugu jira arday iyo qoysas cadiya ayaa laga soo dejiyay kuwaas oo muddo ku xanina dalka Suudaan warbixintan Rakaawi ayaa noo diyaarshay waxa magaalada Garoowe caasimadda Puntland laga soo dejiyay maanta 7 qof oo isugu jira arday iyo qoysas reer Puntland ah oo ku nool dalka Suudaan kadibna ay saameeyeen dagaalada ka socda dalka Suudaan wasaaradda arrimaha federaalka Soomaaliya ayaa xoog saartay sidii loo soo celin lahaa ardaydaasi dalkaasi ku xaniman waxa afafka hore ee airport-ka magaalada Garoowe kaga hortagay waardiinta dhalay caruurta iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland iyagoona u sameeyay soo dhawayn harsaraac ugu horreyn waxa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah waardiinta dhalay ardayda maanta laga soo dejiyay magaalada Garoowe iyagoona u mahadceliyay ciddii dadaal ku bixisay inay ardaydaasi la soo badbaadiyo dalkoodana lagu soo celiyo iyagoo nabad ah iyo safaaradeeda aad isaga u fadhida anoo ku hadlaya magaca waalidiinta mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukunta libteeda iyo amaanteeda waa leeyahay soo dhaweyntana qayb libaax loo ka qaato wasiirka hoggaanka waxbarashada dhinaca ugu taagan yahay aniga arintaydu waa mahadnaq warka badin maayo Ilaahay baa ku mahadsan libta aadanahana waxa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan halkan u nimid inaan soo dhaweyno ardaydeenii ubadkeenii mustaqbalkeenii oo maartay meeshii ay wax ka baranayeen ay burbur xoog la gaaray aad baan uga naxayaa runtii masiibada ku dhacday waddankaas ardaydana waxaan leeyahay isniyad jabinina waddankiina timaadeen fursadaha waddankan meel kale wax ka raadsada xogaa manhajkaasi waxaas ku wareeri doontaan laakiin insha Allah waa la qabsanaysaan waddan maartay burbura waa xanuunkiisa waa dareemi karnaa anaga soo joognay markaan qaxaynay tii Soomaaliya maanta inaan daawano Suudaan burburaysa waa aad iyo aad wax looga naxo laakiin wax walba waxa la qoray waayo waa qadar waxba lagama qaban karo marka haysniyad jabinina waddankiina timaadeen dadkiina u timaadeen waxbarashadiina meesha ka sii wata insha Allah haniyad jabinina waddankaasna loo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay ka saaro maartay dhibka ku dhacay
caruurteena waxaan rabnaa inaan maarta iyagana aysan niyad jabin oo ay wadankooda u qabsadaan oo shaqooyinkii iyo wixii ay gali karaan wixii khibrada ay haysteen inay la sameeyaan ardadaas noo saar dhab barashada sida ay ugu balan qaaday kuwi maartay laascaana ka soo qaxay ayaa iyagana ugu balan qaadisa inay maartay ay dadkooda ay si wax barasho u sii wadan lahaayeen marka waa wax aad iyo aad loogu farxo wasiir ku xigeenka wasaaradda wax barashada Puntland Cabdiraxmaan Dujaja ayaa dhankiisa u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay soo celinta ardaydaasi isagoona sheegay in ay wali harsan yihiin arday sidii ugu dhaqsiyaha badana loo soo celin doono tan iyo saddex waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda garoowe ku soo dhaweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan oo runtii sida la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaalo ilaahay ha samata bixiyo dadka ardaydii halka ka dhiganaysay oo ahayd arday Soomaaliyeed khaasatan ardaydii reer Puntland qayb ka mid ah ayaa maanta halkan ku soo dhaweynay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardayda Soomaaliyeed ama khaasatan ardayda reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan runtii waxaan halkan aad uga mahadcelinaynaa hay'adda IOM oo qayb libaax la ka qaadatay soo dhaweynta iyo ardayda waxa weeye ardaydii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaah inay ayagu nabadgelyo yimaadaan wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Ethiopia ee Soomaaliya u fadhida iyo dhamaan cid kasta oo gacan ka geysatay dawladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardayda runtii maantana waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maqraati aan ka nahay ama fursad aan u helay inaan soo dhaweyno ardayda reer Puntland kolbo qof kasta oo muwaadina oo meesha ku xayirana waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelyo ay ku iimaan lahaayeen dalka Soomaalina waxaan rajaynayaa dal walaalaheenu ahaa Ilaahay colaada iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniinta ah oo Soomaaliya oo meesha ku harsan waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku iimaan doonaan arlo badan oo arday badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntland cid alaali cid meesha ku maqanna Ilaahay idinkii waa la raadinaya waana loo soo xulduubaya sidii halkan ku iimaan lahaayeen cid kasta oo halkan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkan ka dhigan jiray waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inay waxbarashadooda sii wataan jaamacadahana waan la hadli doonaa qayb libaax baan ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan hadii Ilaahay idmo waxaan leenahay waxba haniga jabinina dalkiini baa timaadeen jaamacadihiini oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawaa oo la tayo ah baa timaadeen in niyad jabin dawladda hoose ee magaalada Gaalkacyana waxay soo saartay amarro la xiriira gaadiidka bajaajta loo yaqaan xogeyaha dawladda hoose ayaa hadal u jeediyay ku abaaray arrinkaasi iyo amarada ay soo saareen bajaajleyda wadada weyn ee laamiga halbowlaha in ay ka rakaabsadaan waa ka mamnuuc assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta oo ay bishu tahay 3 bisha 4aad 2023 waxaan rabnaa inaanu waraaqo soo baxday xafiiska waaxda dakhliga agaasimaha dakhliga in oo shalay soo baxday oo sida ay u qornayd si aan ahayn dadka qaarkood u turjumeen baarlamaanka inaan qeyxid yar ku sameeyo shacabka ku nool degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa inaan la socodsiino waraaqdan oo shalay ka soo baxday agaasimaha dakhliga oo ku saabsanay diiwaangelinta gaadiidka degmada Gaalkacyo ayaan waxaan rabnaa inaanu sidii saxda ahayd u soo baxay u sheegno waraaqdan waxay ku saleysan tahay in la diiwaangeliyo gaadiidka ka shaqeeya degmada Gaalkacyo diiwaangelintaas oo ah in database loo sameeyo oo gaariga iyo qofka iskale iyo milkiilaha iyo lambarkiisa in ay degmada Gaalkacyo laga helo si guud baawurta Puntland ee waa u diiwaan gashin wasaaradda dawladda guud baa u diiwaan gelisa laakiin de wasaaradda dawladda markii diiwaan gelinaysa ma u diiwaan geliso degmada Gaalkacyo iyo degmada Boosaaso iyo degmada Qarnay ma diiwaan gelisay Puntland baawurku soo degay un baa loo diiwaan geliya anaga marka waxa aragnaa anagu badqabka degmada ka shaqeynayna in baawurtan degmada Gaalkacyo ka shaqeysa inay noo diiwaan gashan yihiin database ay ku jiraan cashuurta ku waajibtay 3 biloodlaha markii la gaaro gaariga bixiyana daatada la geliyo oo la yiraahdo gaarigan lambarkaas leh oo hebel leeyahay waa bixiyay cashuurta gaariga aan bixinna la yiraahdo inta la wac lambarkiisa la yiraahdo hebel ee muwaadin lacagtaas waxa laga rabaa 3 biloodlaha inaad iska bixisid diiwaangelinta horta waa saas waxyaabaha kale inaga caawinaysa waxaa kamid ah in
تصالة قاري وحقلني فالدمبيات قيسانية فالدمبيات كاسمركو قيستو قفك شعبك يقولوا وتارجد السقرية تارجد صادو قره وحول الصو حريري دقمدو الصو حريري دقمدو وحي الشيقي سا وحي عدين سا قاري قاس قفك إسكالها مقعيسة ملكيليه إذو البو إسكالها بعدين سا أنا قلنا عكلان وحقا فعيد السنة كدقم قارك عياهان باورت دقمد قارك عيو وديوان قشن قاري قستا حنشورتي سا يحلقي سا يسوق بحيي باورت حنشورتا بحصه وعن سنة دول بقام اللح بلوضور بقام السلح بلوضور بقام الوية لان وباورت دولة دقمد قارك عيو ديوان قشن وابا المرين توضا ايو احترام قضا يلايا باورت لونتنا haddii wax halka san ka soo qabanayna mulkiilihi baa la garanayaa telefoonkiisa baa la garanayaa cid walba baa la garanayaa waa qodobka koowaad qodobka labaad oo ah waxyaabaha dadku ay ka tarjumayaan anaga baabuurti aan diiwaan gelinayno waxaan qonayaan baabuurti horey ba badanka loo diiwaan geliyay inta dhiman way inta dhiman baa la diiwaan gelinayaa taariikhda agaasimu soo saaray waa 2 bisha ilaa 3 bisha intaas waxaan rabnaa in aan la waqtiga waqtiga aan ku bixino dhaqaalaha degmada bixinaysa ee ciidanka la shaqeynaya waxaa sunaanaga bixinayna marka waxa loo baahan yahay qofkan muwaadinka markii loo yeero inuu yimaado oo warbixinta gaariga uu bixiyo shaqadiisa hore ka wato wax kharasha iyo wax bajada hal doorna Allah ka dhigay oo gaalada ka rabnaa ma jiro taas intaas aan ugu cadeynayo qof muwaadinka waxaan rabnaa dhowrkaas maalmood oo shaqadu socoto in waqtiga uu kaga faa'iideysto xarunta tago kuwa is diiwaan gelin waa mahadsan yihiin iyagana waxa leena mahadsan tihiin taas waxaan uga tagayaa waraaqdii shalay ka soo baxday agaasimaha xafiiska agaasimaha dakhliga waraaqdii ka soo baxday waraaq kale oo waxa jira ka soo baxday xafiiska xogayaha oo xafiiska kan ah oo aan rabnaa inaannu kaga mamnuucno bajaajta wadada weyn ee halbowlaha waxaan rabnaa waraaqdaas baraha bulshada waa soo gelinaynaa ciddii khuseysana waa siinay waxaan rabnaa in la dhaqan geliyo bajaajta wadadan halbowlaha wax aan koorso aan kuma mari karno waxa dhacay shilalkeedii baa batay basaskii oo iska lahaa wadadan suuqii ay ku qabsadeen magaalada bartankeeda ka rakaab wadada weyn laftigeeda ka rakaabsanayaan taas heshiis go'aan baan ka soo saarnay go'aankaasna waxaan rabnaa laga bilaabo 31 bisha oo bari inay dhaqan gasho waraaqdaasuna 29 bisha soo baxday iyaduna waxaan rabnaa inay dhaqan gasho bajaajleyda wadada weyn ee laamiga halbowlaha inay ka rakaabsadaan waa ka mamnuuc waana ka shifmay ganaaxyo iyo maxaa la yiraahdaa waxay kala kulmayaan iyo ciqaabay kala kulmayaan wadadaas basaska iskale basaska waaweyn baan u deynay iyaga iskale bajaajta laamiyada kaloo leexsan wadooyinkaas kale leeyihiin tan waxaan ahayn ingeer ahayn kuma mari karaan waana uga mahad celinaa saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ogayaa dowladda hoose ee gaalkacyo iyo kaasiya barnaamijka cawisnimo caawida jira intaas caawa nooga yihiin waa aftaamar gadeen la socotiinay tan kulan dambe waxaan idinka tagayaa nabadgelyo.